guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa gaadiid ay ku xiran yihiin sameecadaha codbaahiyaasha u kala diray deegaanada Shiikh iyo Berbera si markaas ay uga qayb qaataan ololaha la doonayo wacyigelinta doorashooyinka la xiriirta ee Soomaaliland. Wariyaha Sadiiq Carab Suleiman ayaa warkan ka soo diray magaalada Berbera. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta magaalooyinka Berbera iyo Sheekh uu kala diray baabuurtii ka bilaabi lahaa wacyigelinta kaadhka qaadashada codbixiyaasha oo dhowaan ka bilaabatay guud ahaan gobolka Saaxiil. Ugu horeyna waxaa ka hadlay Komishanar Maxamed Jaamac iyo dhallinyaradii ka shaqeynaysay wacyigelinta. Waxaa taagan gawaaridii maanta oo bishu 22 tahay bilaabayay wacyigelintii gobolka Saaxiil, gaar ahaan labada degmo ee ah Berbera iyo Sheekh. Magaalada Berbera, xaafadaheeda oo 5 xaafadooda maanta ayay ka bilaabantay. Waxay ka soconaysaa wacyigelintaasu muddo 14 casho ah oo 7 casho ka horeeya waqtiga kaadhka la qaybinayo oo xilligii diyaargarowga ah, iyo 7 casho oo ay hawshu socon doonto haddii aan la yari kaadh bixintu ay socon doonto. Sheekhna sidaasi leeg way ka bilaabantay. Marka laga dhaafo magaalooyinka dabeedaha oo ah tuulooyinka iyo wixii labada magaalo ka baxsan, iyadana wacyigelinteedii waxay bilaabmaysaa 24-ka bishay bilaabmaysaa, waxaana soconaysaa muddo 10 casho ah oo macnaheedu yahay 5 casho oo ka horeeya waqtiga kaarka la bixinayo. Iyo qoladii gaadiidka ayaa halkan saaka ku diyaara si ofishaal waxay uga bilaabatay gobolkan Saaxiil, gaar ahaan caasimada Berbera iyo Sheekh. Waana 22-ka bishii 4-aad 2017 waxaa ku xigi doona 24-ka oo iyagana inooga bilaabmi doonto degmooyinka hoos yimaada gobolkan Saaxiil. Laakiin anaku shaqadayda waxay tahay sidii loo wacyigelin lahaa ee loo gaari lahaa goobihii loogu talagalay, sidii loogu talagalay ma u fulin mise uma fulin. Waxaan halkan ka ballan qaadanaa oon mataqaana urur ahaan ka ballan qaadanaa inaan mataqaana sameyno wacyigelinta sidaan ku soo saxeexnay contract inay meel kastaba ka dhacdo iyo waqti kasta oo la taagnaanayo meesha. Meeshii xaafadaha waliba qaybta Berbera Sheekh 7 saac deetanayna baabuurtan hortiisa taagan oo hawlaha ku fulinay. Xaafad baan u soo marnay, guriguri baanu soo marnay, waanu shaqaynay, dadka iyaguna soo wacdi gelinay, si wanaagsan bay nooga qaateen, waraaqahooda iyo dadka hawshooda waa diyaar. GO iyada la shaqaynaya oo run ahaantii maanta ka bilaabay labada xaafadood ee Wadajir iyo Berbera Sheekh, runtii dadka aad iyo aad baan ugu wacyigelinay inay kaararka qaataan, inay hawshii doorashooyinku ay nagu soo foo leedahay. Intaba horta labada xaafadood waanu ka dhaadhicinay fariintan weliba maanta miidiyaha umaranaynaa oo aanu leenahay jaaniska ka faa'iidaysta. Sadiiq Carab Suleiman, Telefishinka Caalami ee Kalasan TV, magaalada Berbera.